waan salaamayaa waxaan idinka mahadcelinayaa booqashada noogu timaadeen xafiiska waxaan doonayaa laba arrimood inaan ummadda u sheego mid waxa weeye habdhaqanka shanta maalmood ee xisbiga u hadhay aanu u qorsheynay berrito oo 29-ka ah uu xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinay annagoo duruufo badan eegayna waxaana loo bedelay howlo samafala oo gobollada oo dhan laga qaban doono samafalkaasi suu noqonayaan guddi baa ku maqan wuxuu noqon doonaa un dadka jilicsan ee tabaalaysan cusbitaalada TB da cusbitaalada dhimarka aduu dadka tabaalaysan in dhakhtarka in mucaawino loo geeyo oo nu ku bedelo isu soo bixii